مانت هو مالين وين ومالين قرنك مهم اه اي حقيقه بيان هيميلوين وين او دل كان ولي هي وحبرشدو وهيميلوين او حكومته اي محان قدايو اركتو سيدي امنيغا اي مهمه ديسا لو سيي ان اي لغما مارمانت هي ان اسغنا دينعان كلا وحبرشدو لو سيي marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay shaqadaas soo qabsantay oo waliba habka casriga ah ku soo qabsantay oo hadda markaan soo fiirinay ee runtii xarunta dhexe ee imtixaanaadka iyo sida loo maamulayo iyo habka digitalization ka ku socoto aad iyo aad baan ugu faraxnay wax kasto oo information ah oo looga baahan yahay ee imtixaanaadka ayaa meeshaas diyaar ku ah marka waa mahadsan yihiin انت كقيم قاتي هذه هاد بنوم هذا علينا وحاربنا ان ضدك الصوماليات ملك استوديو كان مركين اي دريما مسؤولية داس معلمها اي امتحانات كسعودان ان لما انتن ان اذكر انه قلنا وزارة ده احبر شده او ان كلاش شقينو امتحاناتك ضدك الصوماليات وحنو باقيا ملك استوديو كان ان اي قيب كنقضان امتحانات كاس كلاش شقينو وزارة ده loo fududeeyo ardayda iyo hawlwadeenada iyo inta ka shaqeynaysa oo dhan oo lagu garab istaago ayaan rajaynaynaa insha Allah ta'ala hay'adaha amniga waxaan rajaynaynaa inay oo la faraya inay amniga sugaan oo ay suurta galiyaan bii'ad iyo environment oo ardaygu si deganaasho ah oo nabad ah oo kalsooni ku jirto oo imtixaanka ku galo marka waa himilo weyn oo xaqiiqowday horumar ayaa la gaaray meelo badan oo aysan sanadkii hore inoo suurtoobin inaan imtixaanaadka geyna ayaa la geeyay arday badan tiro badan oo tii hore aad uga badan ayaa fursad u heshay inay ka qayb qaadato sanadkan meelo aan la tagi jirin oo markaas mamnuuc ay ka ahayd runtii in imtixaanaad iyo waxbarashaba laga hadlo ayaa maanta imtixaanaadka looga fadhiya marka ayadana ciidamadii geesiyaasha ahaa ee suurta geliyay ee amnigaas sugay ee xoreeyay ee ardayda Soomaaliyeed fursad u siiyay inay waxbarasho helaan oo ay guriyahooda ku bartaan oo imtixaanaad ku galaan waa mahadsan iyagana waa mahadcelinaynaa ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dhammaan ardayda iyo waalidiinta iyo in alla intii macallimiintoodii kala soo shaqaysay inay heerkan soo gaaraan oo ay soo maraan marxaladaas dheer soo maraan oo ay maanta ay ka qalin jabin doonaan dugsiga sare imtixaanaadkiisana hadda u fadhiyaan waxaan leeyahay hambalyo meel kastoo joogtaan waxaan idin rajaynayaa guul waxaan idin rajaynayaa insha Allah inaad si degan oo nabada ku dhameysataan natiijo fiicanna aad keentaan guul baan idin rajaynayaa aad iyo aad baad u mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waafi waa application casri ah waa si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida sahal EFC Plus Jeb xawaaladda Taj bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo ku sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi, isku xiraha qurbi joogta iyo qaran joogta. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.